waad ku caajisteen sanfilo waa run waa lagu caajisa shirkan ma baha boona inaad imadaan ay soo dhirtaan inaad iska baxdaan aad magaalkiin iska soo wareegtaan maqaayadaha shidan aad tagtaan raashin kaal iska arag aad cuntaan wax walba waa noqon lahayno laakiin waa kanahe shir lagu caajisa soo aadeen waa caajisteen sama midi ku qoslay wallahi midi ku qoslay ii sheeg runta ma caajisino hey ma caajisteeno ya ha maya aniga aadan u xiiseenay micnaha tafaasiil aan horuu ogeyn ayaa maanta ogaanay taasina aadan oga helay shaqadan iyo shirkadan aadan oga helay leela waa kaaga mahadcelinaya maadaama maamulka shirkadda aad igu soo dirtay waad mahadsantahay macaanteedii soo maahana macaanteedii hadda kadib shirkadda saa'id aa u imaanayaa ah dabcan waan imaanayaa إله النعفة الوحد الأحد ما حيك والله أوكي وياي وياي إمادة وإيمان كرتان وأنا صوت نحفظ ديسن كرتان شركة دا لكن هل أسحان لي إيسا ميليسين دادك هرتوذكو ما حال ليسان يم أفكو إينا حرتا إينا هذا البدل مرة طريفنا ليك سوا عسو مرمرسي والبو سميسنا يعاكف أنيق أياكا أقانو لباتن سنة أيان لنولا ها هلو عاكيف وان كو حيسي عدكا غان او حيسي محا هيسانا نرو الشيدي وحان كو جور الشير وماشان شير نري ديل ماها هلا شير آنقالي نرو الشيدي حتى مقياسي كراني لما كوبا قحبو او كلها لنو كان او كادي عدكا ان مخلاي نبهاد ميا ها نبهاد وحا ماشا كالله ولي ما ايلا لسعوتو وين كي يا ربك الله هوي دي سكوري جي لبضونا شركة شركة عمل اسك دي غويا اوكادي اوكادي ورع سب نبهاد اي ايلا شركة دم اشير كلي اهو اكوح ما نرشي دي رنتي اه كيف تلافن كي اسك دم يا خايو مرة بعنيك هرتو دينا انكو هدلو اوكي جانس مركا هلا انا فكو صوعا هي nabaad ninkan maxaa kugu dhajiyeena war iskaga faqayaan ku dhahay maxaa kugu dhajiyeen ninkan ya allah dhul qarashkeedii heli kar alwaaxan saa un jabsan alwaax la shida maalin walbeed iska dadan daqiiqo u dhintaan shakhawaan maasinid ee maadaran dukaana meelaha laga furino marka shaqaalana waa la raadinoya teed kalena walaal shacbaan dukaan la agtiisan ku soo arkay وحرمنا لبيتي ألابتن okay. مدق وقطر إمعنا محاوحن قد بسانو أتيدك لنا ولال شعبان اكتيسون قصو أركي ولا أنا حتى وانو شيء مدانا شقو ناكسون واي ما في وحاس مجران معنا هدو قفنا بيسا قدين مجران يموقت صدا فينا ها أما سيوا قدنة عني لبي إما دوا أوغي مايا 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 مداس عادوا مدام شقاد هوري أنجو جنة مدان ينقلينا درتان واسك عادي مركادي محلتا شخذانا قلينا جانس ويكو دافنا كوري لانيكي عاينات ما ايقا باهم تاينا ما ايقو حان بولان بوليا كدر تاني خير هذي محلي كرتي دي كلا يحب عادتا ما ايسك داف يا اخي شقلي مكا علنا ايو كالا وكوانا كو حان رنجي جيب هي تبرتا دمان ايقو قلية دحان عمرو لوقتو اي حنونو سا الله دابن باهنا دابو شكلان وريق انت كسو بحدني مس اديغا واحده هاي ماي ماي انا واحبه ما تهن سوفتو انا ربنا مربون كرمياني ما انت دي انا وقت الخاطو يبقر دان يريستا ودماشي ديدا مرك دباتد اي ليده ما هيتا اينه ومالن قروح بدن طبعا ما روان كرتا لكن ولا يابنا هلا يابين sawto aaniga qofka kaliya farxad aan la qaato iyo waqti qurux badan oo adiga qasatan aad ii walaalaha markii sida darteed inaan ku farxaa way sabab kalena meesha ma soo gali kartaa afaay xakam ku soo ciyaali kalaane ha abaayo laakiin dhaqso soo laabaya sidaan markii aan adiga iskuula horeeyeen run ahaantii macal gabadhan yar waxaan u maleeyaa anii iyo adiga gabadheena inaan isla horeeyeena sida famil camal duruug wiil waa ka yartaa waxaasina ku riyootidiyaa haddaba maxaa dhacay kumar yoon karamayaane
teeda kale maalin way dhacaysaa ani adigoo ilmo haysan weliba ilmo aad iyo aad u badan oo qurux badan ilmo badan ah sida ahaataba hadda cabsanin isdeji teeda kale ani adigoo wiil ama gabar waa dhalayna soo maahan sidee ku tahay duruug markii hore anaga aweynaan bal ay way hay way hay laakiin ugu dambeyn tani adiga riyaan leenahay soo maahan markii waa sameeyayna riyadaasna sidaa darteed aan ku dhahay furada iskuulkiina batan weba ficneed sababtoo ah midaana ka fiican ka fursad wanaagsan ka baashaal wacan ka warnay laakiin hooyada booskeeda shirkadina aaday sidaa bay ii sheegtay iskuulka ma imaanaysaana dabcan way imaanaysaa laakiin xoga xoga le waayaa mar qar ma imaanaysa hooyada hor shaqadaada inaa ku wareejiso wax fiican ayay ahayd gacley waan kugu hambalyeynayaa midaas wax fiicanaa qabatay dhihine aqliyan maskaxdeeda ku jiray gaari karo midaada kale aniga cidigaadi karta malaha maya anaa ku shukaansadaya anigaa baraali ka aha midaas soo maahan midaada kale waxaa muhiimad ay tahay in adiga galbiga tagan tahay xitaa waxaa rajaynayaa iskuulka haddii aan dhammeeyo shirkadan ka shaqo bilaabo adiga garabkagiina tagnato oo ila shaqeys sidee u aragtaa igaraal noqo aniga ma adiga shirkadaada kugu caawinaya maxaa dhaca aniga keligii wax ma samaysan kari miya maxaa kaa qaldan adiga ii sheeg horta dabaal baa imaraysaa ukadiiqi qalada uu fahmayna middeeda kale aniga waxaan ku dhahay garab ay siinaysa u keliya aniga kuma dhihin adiga wax ma qabsan kartid muhiimaddeedu waxay tahay adiga garabkayga inaad taagnaad mi fahantaada maubtaan aday haa dabcan gacliso midaas aad iyo aadan uhuwa hay waaya waa ku fahmay waan kula shaqaynayaa marka ay atriishadeeda qanjaha aniga sidaanaaba kugu jeclaada qliliyata korni arag hadda waxaa samaysa adiga aniga waxaa rabay inaan qayliyo oo adiga aan kugu qayliyo laakiin waxaa samaynaysa arag horaaba iga raalgelinaysaa aniga waxaa rabaa si fiican adiga inaan kugu qaylino inaa raalgeliso maahan siday ahaataba dib ayaan u dhiganayaa marka laka dhiga atrishada qanjaha dhabtii waan ku jeclahay aad iyo aad wel anigaba waa ku jeclahay macaane ay okay waayahay boqoradeeda hadda ii sheeg maanta wareegeen siduu ahaa ma ku qanacday haa walaal dhaluug waa ku qancay maashinid adigaa mudan boqoradeeda quruxda badneed anigaab kuu mahad celinaayo maxaa waaye kan meelina aada aniga waxaan ugu xirtay alaarmi laakiin dhibaato maale dib aan ka wacano hadhow waan aadaa dukaankana hooyadii wax ugu gada macquul maho misla gadi karno may raacaysaa waaya waa isla galeynaa laakiin maxaa dhacaayo ii sheega bal waan ku hambalyeenaa kastamarka boqolaad ee dukaankeena ayaa tihiin idinka aad ayaad u maadsantihin kastamarka boqolaad ah marwo soo dhowow kanna aan ku siiyo maadaama kastamarka boqolaad aad tihiin abaalmarintan ayaad u qalantaan waxaad rabtiinna waad gadan kartiin waxaan labna maan qaadan karaa waad qaadan kartaan maxaa dhacayna hambalii boqorada yar haye maanta maalin nasiib leh way soo maahan abbaay kowaash xakashaala magalo kalnaane haa waxaad jeceshaa waa gadan kartaa sida horay kugu sheegay aniga kabaha lacagtooda waan bixinayaa jeegana adiga hadiyad ahaana u siinaysaa mii fahanti waan fahmi mudana daruug dhibaato ma dhacayso waxbaa ka cabsanya adiga maruu nooray aniga dalabkayga xaalad adag kuguma gelinahay soo gabadha yariistaa siday u faraxdo waxyaabo badan ayaan u samaynaynaa ee weliba aad ugu faraxdo ha ka cabsaniya adiga aad iyo aada umaadsantaha u ku mahadcelinaya afarta markii la gaaro halkan ayaan kula joognaa okay maxsalaam tamaantoo laaalay qulux balayhi haa midaa keeshid qaado adigii saaxiib oo zaynab lagu magacaabo soo ma lihidna kabayada wegii soo maaha ii lakin camalay qabtaa laakiin anigaashaanba ka helay bo midaa keeshidaa mar kasta fiican